kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaadada wadayaal wararka habeennimo ee jarnalka Anfac Media. Waa habeennimo ay talaada soo galayso, taariikhduna waa 9/11/2022. Qodobada daawadayaal hadduu alaydmo aad warkeennani ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku sugan jidda hore ee dagaalka ayaa laga soo duubay muuqaallo horle isaga oo hoggaaminaya ciidamada militariga Itoobiya ee ka dagaalamaya deegaanka canfarta, isla markaasina guulaha badan ka sheegtay dagaaladii u dambeeyey iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan. Xoogaga Tigreeg ee TDF ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay awood isugu geeyeen dhinaca dagaalada ka soconaya magaalada Dabre Birham oo dowladda uu difaac adag ooga xidhan yahay oo laga difaacayo magaalada caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxayna Tigreeg u sheegeen in ay doonayaan inay gudaha u galaan magaaladaasi iyo faahfaahin dheeraada oo ku saabsan. Maamulka deegaanka Soomaalida ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamada liyu booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka hortagayaan weeraro ay kooxo argagixisa ah ay doonayaan in ay ka fuliyaan deegaanka Soomaalida. Waa sidaa maamulka Soomaalidu uu sheegay. Iyadana warkeenna ayaad kaga bogan doontaan faahfaahinta warkaasi ku saabsan. Dhinaca kale, howlgalka uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee sida daran loogula dagaalamayo xoogaga duulaanka ah ayaa loogu magacdaray howlgalkii mililiq, waxaana ka dhalatay dood iyo cadho kadib markii qoomiyado badan oo ka mid ah dalka Itoobiya ay sheegeen in boqor mililiq oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmarada Itoobiyana marka arrimin jiray uu xasuuqyo aad u badan u geystay qoomiyado ka mid ah dalka Itoobiya sida Oromada iyo Soomaalida. Doodaasi iyo waxyaabaha layska yidhina warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidamada militariga dalka Suudaan, ahna madaxweynaha golaha kumeelgaarka ah ee dalkaasi, ayaa waxa uu booqday jidda hore ee dagaalka ciidamada dalka Suudaan ee ku sugan ee dagaalada xooggan ay ku dhex mareen ciidamadiisa iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya oo uu sheegay in ay qayb ka ahaayeen kuwa Eritrea. Faahfaahinta warkeenna ayaad qodobkaasina kaga bogan doontaan hadduu Allah idmo. Soomaaliland ayaa waxay si adag u beenisay war ka soo baxay dalka Itoobiya, kaasi oo lagu sheegay inay Soomaaliland ay heel iyo hooba la garab taagan tahay howlgalka uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya ee lagula jiro xoogaga duulaanka ah ee TDF iyo OLA. Soomaalilandna waxay sheegtay in ay u aragto waxa ka socda Itoobiya inuu yahay dagaal sokeeye wadahadalna loo baahan yahay. Iyadana warkeenna ayaad ku maqli doontaan warka ka soo baxay dhinaca Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa safar dibadeed oo aan la sii shaacinin u baxay waddanka uu u safray iyo ujeedka safarkiisa. Faahfaahinta iyadana warkeennaad kaga bogan doontaan. Wasiirka amniga ee cusub ee dalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo dhowaanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku dhacay khalad diblomaasiyadeed isaga oo la sheegay in uu u gafay dowladda Turkiga oo in badan gacanta soo haysay dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawadayaalad ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan aynu ku bilowno. Haddii ugu horeynba daawadayaal aynu ku bilowno, dalka Itoobiya dagaalo aad u kharaadh ayaa weli ka soconaya. Dagaalada oo ka soconaya deegaanada waqooyiga canfarta Axmarada iyo qaybo ka mid a gobolka Oromada ayaa si weyn loogu hoobtay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo howlgelinaya ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka canfarta ee ka dagaalamaya isla deegaankaasi ayaa soo duubay muuqaal cusub oo ah midka halkan idinka muuqanaya. Abiy Axmed ayaana la arkayay isaga oo ciidamada la socda, isla markaasina qaybo kala duwan oo ciidamada booqanaya, goobaha ay ciidamada ku kala sugan yihiin, habkooda noloshooda, iyo sidoo kale qaabka ugu habboon ee dagaalada ay ciidamadu u sii laba jibaari karaan, iyo isaga oo sheegay inay ciidamadu moraal ay ku heleen, isla markaasina ay qaadeen tallaabooyin muhiim ah oo lagu difaacayo dalka. Waxa uuna sheegay in ay jabiyeen kooxaha duulaanka ah magaalooyin iyo dhul muhiim aad
aad u ahna ay ka qabsadeen. Waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa waxaa la og yahay in maalmihii u dambeeyeyba uu ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, isla markaasina uu si daran ay ciidamadiisu ula dagaalameen xoogaga duulaanka ah, waxayna qabsadeen magaalooyin muhiima oo ay ka mid yihiin magaalada lagu magacaabo Jifra Burka iyo sidoo kale magaalada Matuulada Kasaakita oo iyada gebi ahaanba gubatay. Uuna Abiy Axmed sheegay in ay gubeen xoogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu u muuqdaa in uu yahay nin naftiisa huray, isla markaasina dagaalada ku jira. Abiy oo dad badan ay sheegayeen in aysan ka dhab ahayn in uu jiidda hore tagayo, ayaa muuqaalkan hadda laga baahiyey waxa uu noqonayaa midkii saddexaad ee muujinaya isaga oo ku sugan dhul la aaminsan yahay in uu yahay deegaanka Canfarta, isla markaasina la socda oo ka dhex howlgalaya ciidamada militariga. Waxaa la arkayay qaar ka mid a ciidamada militariga oo Abiy Axmed salaamaya, oo qaarkood ay gacantiisa dhunkanayaan iyaga oo sheegay in ay barakaysanayaan. Si kastaba, dagaalada deegaanka Canfarta ka soconaya ayaa loo badinayaa in lagu jabiyey xoogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF. dhinaca kale, ciidamada duulaanka ah ee OLA iyo TDF ayaa war ay soo saareen, iyaguna waxay ku sheegeen in ciidamadoodu ay si xooggan uga howlgalayaan dagaalo culusna ay ka wadaan gobolka Shawo, gaar ahaanna magaalada Debre Birham oo ah goobta ugu dambaysa ama goobta difaaca ugu weyni uu uga xidhan yahay dowladda, lagana difaacayo magaalada caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Saraakiisha Tigreega ayaa waxa ay sheegeen inay ku adkaysanayaan in ay sii wadayaan horumarka dhinacyo kala duwan ee ay ka gaadhayaan dagaalka, waxayna sheegeen in ay awooddooda isugu geynayaan dhinaca gobolka Shawo si ay u qabsadaan magaalada Debre Birham oo ah dhulka oramadu ay degan tahay balse ka tirsan deegaanka Axmaarada, halkaasi oo dowladdu ay isugu geysay awood aad u badan oo la sheegay ciidamo milyan gaadhaya in ay ku sugan yihiin. Lama yaqaano ciidamadaasi in ay kuwa Eritrean ku jiraan iyo in kale, laakiin waxaa la isku raacsan yahay inay ciidamadii ugu badnaa ay ku sugan yihiin agagaarka magaalada Debre Birham si ay u difaacaan xoogaga duulaanka ah ee Tigreega iyo OLA, islamarkaasina doonaya in ay qabsadaan magaalada Debre Birham ayna u sii dhaqaaqaan dhinaca magaalada Addis Ababa. Ayaguna warkoodii u dambeeyey xoogaga duulaankii waxay ku sheegeen in ay u jahaysan yihiin Addis Ababa ayna cagtaasi marinayaan magaalada Debre Birham waa haddii ay u suurto gashee. Magaaladaasi Debre Birham ayaa waxaa xidxidhan mas-uuliyiin badan oo ah mas-uuliyiintii magaalada uu ku jiro maayarkii magaalada Debre Birham, taliyihii ciidamada gaarka ah ama liyu booliska ee magaaladaasi, iyo sidoo kale taliyihii booliska. Dadkaasi ayaa waxaa la sheegay dhammaantoodba in looga shakiyey in ay xidhiidh la leeyihiin xoogaga duulaanka ah, waxaana aad u badan shakiga laga qabo madax sarsare oo dowladda ka tirsan oo qaarkood ay ciidamada dhankooda yihiin, isla markaasina uu jiro shaki ah in ay xidhiidh la leeyihiin xoogaga duulaanka ah ee doonaya in ay dalkaasi xoog iyo xabad ku qabsadaan. dhinaca kale, maamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegeen in ciidamada liyu booliska ee deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen weeraro argagixisa oo ka iman kara dhinaca Al-Shabaab, oo ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo ay ka wado xuduudda deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cabdulqaadir Rashiid ayaa waxa uu sheegay in ciidamada heegan buuxa la geliyo, isla markaasina lagu safay xadka dheer ee deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya, waxayna ka hortagayaan sida uu sheegay ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee ka dhaqdhaqaaqa gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo waayihii u dambeeyeyba ku soo dhowaanayay dhinaca deegaanka Soomaalida, isla markaasina doonaya, waa sida uu sheegay, in weeraro argagixisanimo ay ka fuliyaan gudaha deegaanka Soomaalida. Ciidamada ayuu sheegay in lagu dheereeriyey xadka, isla markaasina ay iyagu ka hortagayaan dhib kasta oo xaggaasi ka iman kara, wuxuuna sheegay in ay awood u leeyihiin ciidamada Soomaalida ee liyuuga in ay ka hortagaan cadow kasta oo weerar ku soo qaada deegaanka Soomaalida. Waayihii u dambeeyeyba waxaa soo baxayay warar sheegaya in lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab meelo u dhow deegaanka Soomaalida ama xadka ah, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay dhinacaasi u tallaabaan. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta in maamulka deegaanka Soomaalidu ay doonayaan in dagaalka dhinaca waqooyiga ay ka baaqsadaan, isla markaasina ay dowladda u gudbiyaan war
warka ku aadan in deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan dalka Itoobiya uu xuduudka cadaw ka soo talaabi karo sidaas darteedna ciidamadoodu ay ku filan yihiin in ay difaacaan dhinaca xuduudaha maadaama oo ciidamada militaryga Itoobiya aysan joogin deegaanka Soomaalida oo dhamaantood loo qaaday waqooyiga oo ay ka socdaan dagaalo aad u daran dhinaca kale howlgalka uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa la sheegay inay loogu magac daray howlgalkii boqor mililikh kaasi oo lagula dagaalamayo xoogaga duulaanka ah ee OLA iyo TDF dood aad u xoogan ayaa waxay ka dhalatay arrimaha ku aadan howlgalka magaca loo bixiyey ee boqor mililikha waxaana soo baxay qoomiyado ay ka mid tahay oramada oo si adag uga hor yimaaday magacaasi maadaama oo oramadu ay sheegayso in xilligii boqor mililikh uu ka arriminayay dalka Itoobiya uu xasuuq aad u daran u geystay dadka ka soo jeeda qoomiyadda oramada waxay sheegeen in xasuuqii uu geystay iyo dhibkii lagu xisaabtamayo haddii ninkaasi hadda magaciisa la soo nooleeyo siyaasiyiin iyo xisbiya mucaarada oo badan ayaa sheegay in ay ka soo horjeedaan in magacaasi loogu yeero howlgalka lagula dagaalamayo kooxaha TPLF iyo OLA waxayna sheegeen in uu yahay magacaasi isaguba xadgudub kale aanana marna la aqbali karin waxay sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta oramada in uu dad oramo ah oo aad u tiro badan boqor mililikh uu ku xasuuqay magaalada lagu magacaabo Hereena oo uu qabsaday waxaa sidoo kale ay sheegeen in masjidkii ugu weynaa Itoobiya oo dhan oo halkaasi ku yaalay waa sida ay sheegeen in uu u beddelay kaniisad uuna ahaa shaqsi la dagaalamayay diinta Islaamka sidoo kalena xasuuq aad u ba'an u geystay dhinaca Soomaalidana Jawhar Maxamed oo asaguna dhowaan mar hore intii aan la xidhin ka qayb galay munaasabad boqor mililikh loo sameynayay ayaa waxa uu sheegay in dadku waxa ay isku qabsadaan uu yahay wixii lasoo dhaafay adduunka oo dhan ee waxa berita soo socda inta badan aan la isku qabsan wuxuuna sheegay haddii boqor mililikh iyo raggii la midka ahaa Itoobiya soo xukumi jiray lasoo hadal qaado inay dhibaatooyin ay dhalanayaan oo xasuuq ay u geysteen oramada iyo Soomaalida wuxuu sheegay Soomaalida in boqor mililikh odayaal badan uu ka laayay intuu isugu yeedhay oramadana sidaasi iyo si ka sii daran marka sidaasi darteed sax ma aha in la soo hadal qaado dadka dhibaatooyinka geystay ee dadkii dhibaatooyinka loo geystayna wax cadaalad ah ilaa iyo hadda aysan helin taliyaha ciidamada militariga ee dalka Suudaan ahna madaxweynaha ku meel gaarka ah ee dalkaasi Suudaan Cabdul Fattaah Al Burhaan ayaa waxa uu saaka booqasho ku tagay deegaanka Alfashaq ee gobolka Qadaarif ee dalkaasi Suudaan iyadoo halkaasi ay ka jirto xisad dagaal oo u dhaxaysa ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya waxa xusid mudan in maalin ka hor aagaasi lagu dilay ku dhawaad 22 askari oo ka mid ahaa ciidamada dalka Suudaan sidoo kalena lagu dhaawacay 34 kale dowladda Suudaan ayaa sheegtay in weerar ay wada jir u soo qaadeen ciidamada militariga Itoobiya kuwa deegaanka xamaarada ee maleeshiyaadka ah iyo ciidamada Eritrea in dhibaato xoogan loogu geystay ciidamadooda isla markaasina weerar gaadma ah oo lagu soo qaaday looga dilay 22 askari 34 looga dhaawacay taliyaha ugu sareeya ciidamada dalka Suudaan Cabdul Fattaah Al Burhaan sidoo kalena ah madaxweynaha ku meel gaarka ah ee golaha midowga ee dalkaasi Suudaan ayaa waxa uu booqday jiid hore ee dagaalka wuxuuna la kulmay ciidamadiisa wuxuuna sheegay in ay yihiin geesiyaal aan marna laga reynaynin dhulka Suudaan ayagu ay ku filan yihiin ciidamada Suudaan halkaasi ku sugan ayaa dhowr bilood ka hor qabsaday dhulkaasi kadib markii Itoobiya ay gashay dagaaladii ka soconayay waqooyiga iyo deegaanka Tigreega gobolkan Alfashaq ayaana labada wadan ay si weyn isugu haystaan Suudaan ayaana qabsatay dhulka ugu badnaa oo gobolkaasi ka mid ah intii Itoobiya ay ku mashquulsanayd dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi dhinaca kale Soomaalilan ayaa waxa ay beenisay warar sheegayay in Soomaalilan ay heel iyo hooba la garab taagan tahay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya Soomaalilan waxa ay si adag u beenisay war lagu baahiyay warbaahinta dawladda Itoobiya kaasi oo lagu sheegayo in Soomaalilan ay si rasmi ah u garab taagan tahay howlgalka uu hoggaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed isla markaasina lagula dagaalamayo xoogaga duulaanka ah ee TDF iyo OLA warkaasi
ayaa si rasmi ah waxaa looga sii daayay telefishinka dowladda Itoobiya, waxayna sheegayeen qaarkood warkaasi inay laga soo xigtay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, laakiin innagu ma caddayn karno inay laga soo xigtay. Iyo in kale, Soomaaliland waxa ay sheegtay inay warar been ah laga faafinayo, aynana siday horey u sheegtay aaminsan tahay in uu yahay dagaal sokeeye waxa ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, ayna iyadu taageersan tahay inay wada hadal lagu dhammeeyo dagaalada iyo colaadda xooggan ee waqooyiga ka socota, marnana ayna soo dhoweynaynin inay xabaddu ay sii socoto, ayna mar walba iyadu garab taagan tahay nabadda iyo horumarka, lana joojiyo colaadda oo wada hadal loo beddelo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu safar ugu baxay dalka Qatar. Madaxweyne Farmaajo ayaa safarka waxa ku weheliyay marwada koowaad ee dalka, Zeynab Cabdi Macalin, wasiirka ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xamse Siciid Xamse, iyo sidoo kale guddoonka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamin bin Muxamed Alfani ayaa waxa uu kala hadli doonaa xoojinta xidhiidhka labada dal. Dalka Qatar ayaa xidhiidh weyn waxa uu la leeyahay Soomaaliya, waxaana isaguna dhowaanta tagay dalka Qatar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, halkaasi oo la aaminsan yahay xidhiidh xumo iyo khilaaf u dhexeeyay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay lagu soo dhameeyey. Dhinaca kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay in uu ku dhacay khalad weyn oo diblomaasi, kaasi oo uu ka galay dalka Turkiga. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa maalinimadii shalay toban la sheegay inuu ku dhacay gaf diblomaasiyadeed oo weyn kadib markii uu dib u tiweed gareeyay sawir gacmeed lagu weeraray dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, in badanna gacanta soo haysay sawir gacmeedka oo uu sameeyey Siyaad Artis ayaa muujinaya diyaaradda Turkish Airlines oo qaybta hore Itoobiya uga daadinaysa diyaaradaha daroniska ah ee Turkiga uu sameeyey, halka qaybta dambena ay ka daadinayso dad shacaba. Sawir gacmeedka ayaa waxaa raacsan qoraal uu Siyaad Artis ku yidhi Turkiga waxa ay Itoobiya ku harqinaysaa daronis, kadibna waxa ay shacabkeeda u sheegaysaa inay dalkaasi ay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Si kastaba, qoraalkaasi ama sawir gacmeedkaasi ayaa waxa uu geliyey baraha Twitterka uu ku leeyahay wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo dhowaanta uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intaasi kadib markii qoraalkaasi uu sidaa ku galay oo si weyn looga falceliyey, ayaa wasiirku uu war danba soo saaray oo halkaasi uu ku soo qoray, wuxuuna raalligelin ka bixiyey qoraalkaasi, waxa uuna sheegay in uu ka xun yahay in qoraalkaasi halkaasi uu sidaasi ku galay, isaga oo sheegay inay ula kac sanahayn, balse qoraalku taleefanka oo jeebkiisa ku jira uu isdiray oo jeebka uu tuwiid gareeyey, balse asagu qoraalku talagal u bartaasi u geliyey uu sanahayn, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay si daacad ahna uu raalligelin buuxda uga bixinayo. Warkeennina intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxay noo ballan hadduu aan laydno wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.